doorashada dhacday magaalada jigjiga xarunta deegaanka soomaalida taas oo ay ku doorinayeen bahda warbaahinta deegaanka soomaalida guddoomiye cusub ayaa waxaa ku soo baxay cabdirasaaq sheekh xasan iyadoo halkaasi looga guuleystay ayaan shukri oo iyadu horay u ahayd guddoomiyaha dalada saxafiyadda deegaanka soomaalida iyadoo haatan halkan oo aanan ku sugannahay ay ka dhacayso munaasabad xil wareejin ah islamarkaana ayaan ay xilka ku wareejinaysa waxa aan wax ka weydiiyey nidaamkii uu kusoo shaqeynayay dalada saxafiyadda ama ay kusoo shaqeynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dareenkeeda sida uu yahay maanta waxaan halkan u joognaa oon qabsanaynay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyenimo ee ururka ururka oo goor dhaweyd dhowaan ahayd bishan bilowgeedii horeeta qabsaday doorasho qof iyo cod ahayd runtii si aad iyo aad u qurux badan noogu qabsoontay iyo xalaala noogu dhacday doorashadaasi doorashadaasoo markaa uu marki hore maadaama anigu ahaa guddoomiyihii ururka waxaan ka mid ahaa dadkii tartamayey xubnihii u tartamayeen mar labaad ina soo noqdaan rajaynayay hase ahaatee xubin ka mid a guddigaygii hore sidoo kalena ka mid ahaa cabdirasaaq sheekh xasan ayaa ku guuleystay doorashadii waqtigaasi dhacday runtii cabdirasaaq aad baan ugu hambalyeynayaa aad baan ugu bogaadinayaa waana ku faraxsanahay boqolkiiba boqol runtii xilka intan fara badan baa ii suurtagalay marka koowaad waxaa ii suurtagalay ururkan inuu ahaa ururkii koowaad ee ugu horreeyey ee laga aasaasay deegaanka soomaalida ee saxaafadi leedahay kaasi oo dhisnaaday muddo laba sanaa sanad iyo badh ayaan anigu ka ahaa guddoomiye ururka intii ku horreysayna cabdiqaadir wiil odhanayay iyo khadaralsoos oo khayr allaha siiya aasaaskii ururka lahaa baa soo waday kolkii horeeta muddadaasi aan soo waday waxaan ku guuleystay inaan inta ugu badan isu keeno saxafiyiinta deegaanka soomaalida oo iminka ururka tiro ahaan boqol iyo dhowr iyo toban qof ah iyo inaan maxaa la yidhaahdaa waxyaabaa guuleysanay inaan ilaalino xuquuqda saxafiyiinta deegaanka soomaalida inaan la dagaalano ama aan la tacaalo aan isku dayno mar walba in saxafi lagu xadgudba uuna jiri karin waa markii koowaad ee urur saxaafadeed oo deegaanka ka dhisan ee doorashayntu qabsado weliba xilka la kala wareegay marka ahmiyadda ay u leedahay saxafiyiinta maanta waa ahmiyad aan la koobi karaynin taasoo ah mid dhammaan saxafiyiinta deegaanka soomaalida agtooda qiimo iyo qaayaba kale labadii sanaba mar ayay dhacdaa doorashada dalada saxafiyiinta deegaanka soomaalida magaceedu loo soo gaabiyo s r j iyadoo haatan cabdirasaaq sheekh xasan uu guddoomiye ku yahay kaasoo dhowaan lagu doortay magaalada jigjiga xarunta deegaanka soomaalida sida heer sare telefishinka c b a jigjiga